عبد الرحمن بن عوف سقى صومن با cunto fiican loo keenay wallahi inuu cuno iska diido uu ooyay يا عبد الرحمن عم baa lagu yiri cuntadan maxaa la cunay laadahay walaalkay Mus'ab bin Umair oo iga khayr badan baa dhintay buu yiri maalintuu dhimanayna Mus'ab bin Umair uu dhintayna mara kafan aan uga dhignaa weynay wili mara kafan aan uga dhigno mara kaliya izaar baanu helay izaar gunti xagga sare markaan ka saarana lugaha mijaha ayaa noqonaya banaan xagga mijaha markaan ka saarnana madaxa ayaa maaragtaanay muuqanayay xaggii madaxa intoon marada ka saarnay ayaan mijihiisiina geed intoon soo qaadnaa ku duubnay waa Mus'ab bin Umair waman Mus'ab waa ayo waa muqri weeyaan مدينة المنورة نبي محمد وأنا سوقارن ويركي سببته ونقضي إني أقل والبا أي دعوة دين الإسلام قوي بيدك مدينة المنورة ونبي وأنا سوقارن ومسين عن اللهين ومركز دعوتنا على قد السن أي مصعب بن عمير انتو بيردح فريستي كل بقفصد اللوغو كينا يي كل بقفصد وزيارنا يي أي دينتي إسلام قوي أقل دي مدينة وضا قادي markaas qoys kasto reer Madiina ayay bilaabeen quraanka in lagu akhriyo lagu dhax barto nabi maxamed oo Madiina soo gaarin aqal kasto reer Madiina ku yaala quraanka lagu dhax aqrisanaya muqri fatan quraish intuu san islaami ka horna waxa la oran jiray wiilka quraysheed wiilka quraysheed يعني waxaa laga soo qaaday quraish nin kale oo dhalinyaro inaysan lahayn Mus'ab mooyaane يعني quruxdiisa iyo xaragad badnidiisa markaas gabdhaha quraysheed oran jireen Mus'ab la soo xasaabo la sheekaystay waa ayaam al-jaahili zaman jaahiligi weeyaan dharka uu gashado shaam baa looga keenayay kabaha uu xidhana shaam baa hooyadii uga keeni jirtay oo islaam راحدي بوكتغي دركي يا نولش عينكا يا طرفكي يا تنعمكي ku jiray ilaahay rasuulkiisu ka doortay markaas hooyadii ka dabatay miday tiri Mus'abow baadna cuni maayo biyana habi maayo hadna istaagi maayo diinta Muhammad oo ka soo noqotid mooyaan adaadaha ku dhintay tiri oo yamaanay buu ku yiri baadkaagana iska cun biyahaagana iska cad harkaagana ku noqo oo harkaaga iskaga noqo boqol nafood haddaad yeelato oo mid mar halka ay kaaga baxdo diintan islaamku tuu ka soo noqonaya ma ahina hooyo